dawladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ciidamo kale oo dheeraad ah ay geeyeenayso soodinta ay la wadaagto Soomaaliya. Arintan waxay timid kadib markii laanta la dagaalanka argagixisada ee Kenya iyo hay'adaha sirdoonka ee dalkaasi ay sheegeen in al-shabaabka Soomaaliya ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan Mandera Lamu ay xogteeda heleen. Weeraradaas ayaa lagu sheegay in ay fulinayaan ciidamo ka tirsan al-shabaab oo asal ahaan ka soo jeeda Kenya, kuwaas oo qorsheynaya weerarada Lamu iyo Mandera. ciidamada Kenya ayaa ku jira gudaha Soomaaliya, kuwa kalena waxa ay ku sugan yihiin soodinta labada dal ay wadaagaan. Waxaana ay dawladda Kenya ay sheegaysaa in ciidamo dheeraad ah la dhigayo soodinta labada dal si looga hortago weeraro hor leh oo khasaaro badan dhaliya oo al-shabaab kaga yimaada Kenya. Maxamuud Saalax oo ah isku xiraha amniga gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegay in ciidamada dheeraadka ah ay sugi doonaan ammaanka gobolka, islamarkaana ay ka hortegi doonaan weerarada ka suurageli kara al-shabaab. Waxa uu intaas ku daray in al-shabaab ay hadda culays badan kala kulmayaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaa darteedna ay doonayaan in dhinaca Kenya ay culays ka saaraan. Si taas looga hortagana ay Kenya kordhinayso ciidamada ka jooga soodinta labada dal, dawladda Kenya ayaa dhowaan joojisay isu socodka gaadiidka ee Nairobi iyo Mandera kadib markii dhowr weerar loo geystay gaadiidka isaga kala goosha labada magaalo. Waxaana ay dawladda Kenya halkaasi ay geysay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga gaadiidka labada magaalo isaga kala gudba. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.